sharaf bay noo tahay inaan gaabtay ka soo qayb galno isugu nimaadna xafladdan runtii qiimaha badan ku fadhiisa aan ku xarig jarnay baahiyaha jira ama waxyaabaha bulshadeena u baahan tahay waxyaabaha ugu qaalisan mid ka mid a oo ah jaamacadda Cayn Alxayaad. Runtii waa furihii horumarka, waa albaabkii horumarka, waa baahiyaha ay qabta galmudug kuwa ugu badan. Markaan ogaanay u kuur galnay baahida waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ay galmudug u baahi badanta. Runtii weliba kuma sii jirto tacliinta sare oo sida jaamacadaha sida hadda wasiirku sheegay oo kale, arda badan oo reer galmudug ah ayaan fursad u helin ama ayna u suurtagelin markay ka baxaan dugsiyada sare inay jaamacada ka helaan galmudug. Sidaa darteed jaamacadihii oo soo badanaya waxay daboolayaan dadku inay u safri jireen ama ay meelo kale nolol adag ardada u aadi jireen iyoon deegaanadoodii iyo aan ahayn meelihii ay wax ku bari lahaayeen. Taasaa looga baaqsanayaa. Waxay noo tahay fursad, waxay noo tahay dadiilo weyn inay waxbarashadu iyo goobihii waxbarashadu ay si xawliya ku socdaan. Waxaan rabnaa inaan halkaa uga mahad celino intii gacan ka geysatay dhinacyadii jaamacaddan dhisay, ka qayb qaatay, dadaal geliyey, inaan u mahad celino. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso Sheikh Cabdirasaaq inuu hormuudka yahay dadaalkan ka ahaa. Runtii isagoo weliba dadku ay ka xoog badan yihiin oo ka orod badan yihiin inuu si kale uga dadaal badan yahay, aad iyo aad ugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay dhammaan reer galmudug ha la geeyo waxbarashada ilmaha, la geeyo, ha lagu dadaalo, ha la garab istaago goobaha waxbarashada, ha la gacan siiyo.